waan filayaa inaad dhammaan kooxda wada barateen. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Heesta ugu horeysa ee kooxda waa xulasho, oo aan barnaamijka ku daahfuranaynaa. Waxaana xulasho sameeyey abwaanka halkan fadhiya aad u jeedaan ee abwaan looyaal. Abwaan looyaal, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka. Waa kaaga mahadcelinaynaa barnaamijkan quruxda badan, adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda warbaahintii raadiyo Muqdisho. Marka hore halkan salaam baan ugu gudbinaya, waxaan leeyahay hambalyo, adigana si gaar ah kugu mahadcelinayna. Waa mahadsantaa. Sidoo kale heestan xulasho ee barnaamijka aynu ku daahfuranayna, maadaama tahay abwaankii sameeyey, in erayada qaar aad naga fahansiiso, iyadana ujeedka ay ku timaatay heestan aad daawadayaasha u sharxayso. Heeskan waxaa magaceeda la yidhahdaa, saa horeba u sheegtay, xulasho. Marka xulasho waxay ka hadlaysaa marka hore waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliyeed uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xukuumadda. Waxaana qodobqodob u tilmaamayaa in dowladdu ay intii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dowladdu hogaamiya ay dhisnayd. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa ay dowladdu qabatay ayaan ma soo wada koobin kara. Intii aan isla ugu muhiimsanayd ama aan xusuustay ayaan soo qaatay. Intii maana heesta xulasho ayay qeexaysaa oo tiltilmaamaysaa. Waata, marna dhinaca shacabka uga baaqaysay? Dhinaca hee? Shacabka uga baaqaysa oo lahayd ala taageero dowladda. Dhinaca shacabka waxaa uga baaqayaa, dalka Soomaaliyeed wuxuu burbur iyo dhibaato ku jiray muddo 20 sano ku dhow. Dal burburayna dhibaatadiisu way fara badan tahay. Dal qoomiyad ama dad fara badan oo waddan ku nool, wax walba way leeyihiin, mucaarad bay leeyihiin, mu'ayid bay leeyihiin. Qofbaa si wax u arkaya, si khaldan baa mid insaxan u arkayaa. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed kula hadliyey, iyo weliba xildhibaanada meesha kooraha aan kaga hadlayo, aan leeyahay shacabkan xurmeyniyo xildhibaanka qaranow, xulashada farmaasiya dardargelinta xoogale, tallaabada xukuumadda iyo Xasan Khayre taageer. Marka marka hore waxaan qeexayay wixii dowladdu qabatay ayaan tilmaamayay. Markaan wixii soo dhammaystiray ayaan hogaaminta aan macnaha in la taageero oo halabuurkooda iyo fekerkooda hala taageero, taas ayaan kaga hadlayay. Waata, aad aa u mahadsan tahay. Heestaas ayaynu ku daahfuranaynaa barnaamijkeena, dib ayaynu isugu soo laabanaynaa.
tahay haybay haybay u bixiye حسك
siday u dhigayaan xidmo bula laydiyo xabada aad u fara badan xili dhexe ay loo riday xaadir baynu u ahay xili dhexe in loo riday xaadir baynu u ahay malmaha xuriyadeho xuska siday u dhigayaxidhmo kula laydiyo xabada aad u fara badan xili dhexe in loo riday xaadir baynu u ahay xili dhexe in loo riday xaadir baynu u ahay shaqawada xasaasiya kulli xariika laga jaray marna lama marna lama marna lama xaqiri karo marna lama marna lama marna lama xaqiri karo inta kula xog badan shaqawada xasaasiya kulli xariika laga jaray marna lama marna lama marna lama xaqiri karo marna lama marna lama marna lama xaqiri karo